بسم الله الرحمن الرحيم وحنا مانتا هلكان اسو قليي او ان اد او قبنايا عبد الكريم شيخ موسى قلب دقاح وحنا هاي عبد الكريم شيخ موسى قلب دقاح تدكا متاقن meel uu ka yimid aan la oqoonin wuxuu yahay aan la oqoonin igu daran aad uga naxay amiir aamir jeesu miyaa liidaa maaqa midka xildhibaanka unaka waxa waaye dowladdayna mogbaabi ahayno hal nin yaa u taqaanin cabdikariin adiga yaa laguu yaqaan maxaad sa ahayd shale maahayd daraadaa timida maxaad ahayd maxaad taqaanaa soomaali wixii gashii wixii gudamiyaa taqaanaa shale markuu ku soo dhaawacmay ee dhuuxiisii dhiiggiisa ku shubmaya xaggee joogtay yaa ku yaqaanay kudbii inaad derbiyada seexa jirtood meelahaasay taagtaagneed aa laga yaabaa farmaajaha ruuxiisa faallow ruuxiisa aa la mid ahaa muxuu ahaa farmaajo baagaroonkiisii dambe muxuu ahaa derbiyo jiif muxuu ahaa oo gabdhaha kufsada intaas unbuu ahaa wax kaluu ahaa ma laha nin wadani ah ee soomaaliyeed ee isagoo 17 sano jira galay amxaaro nacaybka uu u qabay iyo waddankiisa xoreyntuu xoreynayay ee calankii shalay uu xoreynayay ee hoos joogay ee hoos jiifay ee difaacayay saaka lagu hoos dhiibay ee weliba la garan waayey inta la dilay oo la garaacay ee fool xumo iyo fadeexo lasoo geliyay tiif waad aragteena ila tahay isagoo la haraatinayay oo macwistu ay ka dhacday ee xataa u gelin waayeen u awoodi waayeen calankiisa hoostiisa isagoo jooga ay u awoodi waayeen xataa inay sharaf inta ku fadhiisiyaan meel xataa haba dhiibaane sharaf inay inta ku fadhiisiyaan ay aliista aysan jir diliyeen kuwii dili lahaa miyaa tihiin kuwii jirxumayn lahaa miyaa tihiin kuwii qaawin lahaa miyaa tihiin ma ihidin laakiin waxaad noqoteen caada qaatayaal waxaan maanta usoo galay oon usoo galay oo midda ugu weyn muhiimadda ugu weyn usoo galay ay ahayd golaha wasiirada anigu golaha wasiirada maanayo golaha ciyaal suuqa isbahaysigii farmaajo faalalow iyo qayrbeele arrimahoodii waxay ku soo shubatay war dowladdu may hadashooy war dowladdu may hadashooy war dowladdu may hadashooy war dowladdu may hadashooy ali maxay ka hadlayaan inay aamusaana loo qaateen inta soo istaageena yidhaahdeen ninka la yidhaha cabdikariin xuseen guuleed iyo mahad maxamed salaad aa dhiibay saxiixiyo oo ahaa saxiixaasu labada dowladood inay isdhaafsadaan maxaabiista onolof goormay noqotay alqaacido noqotay onolof waa niman xordoon ah waa niman aan aaminsannahay war onolof everywhere adduunyada meelaysan xafiis ku lahayn malaha exceb muqdisho maxaa loo soo qaban waayey oo loo dhihi waayey alqaacidaa tihiin onolof masaakay alqaacido noqotay onolof maanta waa kuwaad muqdisho ku joogtaan oo wallaahiya haddaadna onolof aysan jirin inidna jiri lahayn jiritaanna idna haysanteen soo waxaa garateen maaha saakay markaad hadasheen yarii soobo gabdhihii yaryarkaa kufsanaysaad ku rooneed adigu saaka inaad inta soo tagtan haddana tiraahdo waxaa waaye innaka saxiixii dowladdii naga horreysay waxay saxiixday cabdiweli ninka layidhaha mahad salaad iyo waxay saxiixeen iyo cabdiiyo ninka layidhaahdo cabdikariin xuseen guuleed waxay saxiixeen isdhaafsiga maxaa tidhaahdaayeto maxaabiista cabdikariin xuseen guuleed ma wuxuu ahaa madaxweyne cabdikariin xuseen guuleed ma wuxuu ahaa ra-iisul wasaare cabdikariin xuseen guuleed ma wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda maya muusan ahayn wuxuu ahaa nin maamul goboleed madaxweyne ka ahuu ahaa dowladda soomaaliyana wax shaqo ah oo ay ku lahay ma aysan jirin markii uu cabdikariin aaday jigjigo oo u tegay ninkii
Soomaali cunay oo u tagay anuu magaciisa maba aqaane Soomaali cunan oo aqaana ka jigjiga hayste Soomaali cunay oo u tagay war ciidankan aad nagu soo deysay ee dadkii marasta aha iyo masaakiintii laaynaaya naga qabo oo aan kala cishanno oo dad darisaha needrisnimadeen aan ku joogno uu aad Cabdikariin Xuseen guuleed ee umuusan aadin in uu yiraahdo maxabiistii dowladda Soomaaliyeed iyo maxabiistii Itoobiya aynu isdhaafsanno daris wanaag aynu keenno ee nimanka la yiraahdo ONELF waa nimanka la yiraahdo waa Alqaacido ee shabaab iyo ONELF isdhaafsanayna wax laga wada hadlay maysan jirin Cabdikariin wixii uu ku hadlay TV-yada yaaleen waxaa ku soo haray mahadsalaad wixii uu ahaa wasiir dowlo وزير الدولة مدحتوية ذا حدا تقانن مينين أوف وزير الدولة وزير الدولة مدحتوية ذا وها ما هتصلاد وحي وها حلبان ما هتصلاد أمو أو سنتجين دد با وحي ديه دونان مريان قلن سبير وحي وها ذا شي ما هتصلاد ما دام يسكو عديهين إيغا ما أها عد نمانو أما هلين آنوغو سو مالين نمانو هلا يا سو محا قرتين ماها ما هتصلاد وحي او تجي أو او آدم ماشا حسن شيقنا ما درسن دولود سومالياتنا ما درسن دادكي او او اها حل دبانكا ما داما لبابئي او نيو بوليس اي بابئيين وضا هادل وار انكلا دقنانو وار دادكان اد نغو سود ديسي عبد إليو نغا قبو او او تغا مهات سلاد مهات سلاد وحا راعي او دا ياشي بيش عير او دا ياشي بيش عيرو هو غامين ايو ninka la yiraahdo aan ugaas Xasan uu hoggaaminayo ugaas Xasan ma wuxuu noqday Xasan Sheekh miyuu noqday oo madaxweynaha dalka Soomaaliya ahaa oo wax soo saxiixay farmaajo waqal damee farmaajo aan ku dhihin faalaloobo ma wuxuu noqday ugaas Xasan ninkii soo saxiixay wuxuu noqday farmaajo waa ku ceeboowday waana filayne anagu waa filayne midaan iyo mid ka daran inay iimaaneyso waa u fadhinay habeen walba waxa la lahaa maxay dhihi doonaan inaad wax leedihiin oo wax uun keeni doontaan waa ognahay farmaajo ilaahay baa dadka ka qabtay faalalow ilaahay baa dadka ka qabtay waxa ku soo haray yariiso iyo kuwi wasiirada aha iyo yusuf garaad iyo qashimada la soo aruriyo dhan ee gabdhaha yaryarka ku reeb gareeya 24 ka saac muqdisho oo muqdisho 24 ka saac taagan ila ma aha kuwaas inay Soomaali matalaan mana matali doonaan mana matalaan soo waxa garato maaha farmaajo waqtigaagu waa dhamaaday awalba waa lagu qabtay dad baa marka fuushay horta anigu dadkii waxaan kamid ahaa ku taageersanaa madama aan ku taageersanaa horta tooba yaa rabbi aan leeyahay faalalowgii faalkii aad dadka Soomaaliyeed ku jiidatay ugu jiidatay laakiin maanta aan ogaanay waxa tahay waxaas iiga sii naxdin badan oo iiga sii xanuun badan been ma kuu sheegay naagta aad qabto naamiyadan Soomaali ahayn naamiyadan hooyo ahayn ninka walaalka ah ee intaas uu bariyay oo kulaayna adeeray macaane muwaada gabar Soomaaliyeed ahaan maanta ninkaaga maxaad u soo jiiday qaranimadii Soomaaliyeed maxaad u soo jiiday waxaad u soo jiiday fadeexo iyo ceeb ceeb iyo fadeexad u soo jiiday meel walba oo Soomaali maanta ku nooshahay meel aad ku noolaan doontaan ilama aha inay jirto dunida meel kasta oo aad joogtaan ONELF waa in kaga horeysa ONELF meel kasta oo dunida waa in kaga horeysa wadani Soomaaliyeed ee nool ee nafqaba ee jooga maanta ee in cafin doonana ay muumaleynaa inuu jiro wadani Soomaaliyeed oo in cafin doono wadani Soomaaliyeed oo in cafin doono soo waxa garato maaha waxaa kuu soo haray qayr beele awlba qayr beele aad ahayd fudude waxaad saakay dam sheekadii waa dhammaatay xagga ka dhacday waxaa ku soo gabagabeyseen adig iyo faalalow ninka la yiraahdo Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax nin qaran ah waa qaran qabiil male waa nin Soomaaliyeed waa nin calankiisii lagu hor qaawiyay inaad saaka tiraahdaan waa Alqaacido ONELF waa Alqaacido ONELF goormay Alqaacido noqotay Alqaacido baar waxay ka buuxdaa baarlamaanka Soomaaliya Alqaacido waxay ka buuxdaa madaxtooyada Soomaaliya adaa Alqaacida runta maa la isku sheego ninka la yiraahdo Muqtar Robo wuxuu oo dilay malaayiin Soomaaliyeed dilay wuxuu noqday wadani Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax ee wadani Soomaaliyeed ahaa ee calankiisa u soo dagaalamay ee Itoobiya intaas raadsanaysana wuxuu noqday Alqaacido farmaajo Alqaacida oo dowladdiisa Alqaacida
oo kulligiina alqaacida wax alqaacida la yiraa oo adinka ahayn soomaaliya ma ay jirto waxa qaraxa soomaaliya ka wada waa adinka al-shabaabka sheegaysaan waa adinka onlef al-shabaab maaha onlef waa xor waa nimankii xor xor soomaaliya ka dhigi lahaa waa shanta calan soo celin lahaa waa xorriyadda nimankii keeni lahaa waa xorriyadoon waa niman la yaqaano ma ahan saaka inaad isceebaysaan inta meesha soo istaagtaan tiraahdaan mahad salaad iyo waxaa saxiixa cabdikariin ee guuleedaa saxiixa ceebowde ee iscasila ceebowde ee iscasila ceebowde ee iscasila waxaan leeyahay baarlamaanka soomaaliyeed oo aan leeyahay baarlamaanka soomaaliyeed baarlamaankow haddaad ayagu la mid noqotaanna hadda soomaali ilaahay baa u maqano gelinka la xaaday iska ahaanaysaa haddaad ka dhiidhisaanna farmaaje iyo tuugada oo wato casila oo xilka ka qaada oo soomaaliya waxaan kula dardaarmaa inaydna dhigin oo 24 saacsaa heegan u tihiin oo u taagantihiin inaad u taagnaataan ilaa iyo cabdikariin la keeno ama geeridiisa ama noloshiisa la keeno waxaan rabaayo kale halkan inaan aada uga tacsiyeeyo faamiligii uu ka tegay cabdikariin soomaali waa in garab taagan tahay soomaali maanta adinkaa ka nasiib badan dowladda soomaaliyeed adinkaa aada uga nasiib badan adinkaa soomaali maxamed in garab taagan tahay adinkaa soomaali maxamed in qaylinne waana ka guulaysan doonaa insha allaahu biidmillaahi kariim adinkaa adinka ayaga ooyin in kaga dambaynaaya ooyin iyo baroor ayagaa in kaga dambaynaaya markay waayaan meelay galaan oy ku harsadaan oy ku hoydaan markay waayaan ayagaa ooyin in kaga dambaynaaya insha allah bismillaahi kariim cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax waa imaan doonaa isagoo nabad qaba oo aan balaayo qabin insha allah waxaynu nahay qalbi dhagax soomaaliyeey staagas aan ku jirno har iyo habeen ilaa iyo la keenaa qalbi dhagax la keenaa soomaali ha midowdo soomaali ha israacdo nin lagu seexdo ha seexan xilbaad sayda ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan soo jeedo si weyn u foojignow soomaaliya si weyn u foojignaada insha allah bismillaahi kariim waxaan isku aragnaayo dambe waa cabdikariin annagoo u dabaaldegayna insha allah bismillaahi kariim waxaan leeyahay onelef ha xorowdo ha xorowdo ha xorowdo shanta calan ee soomaaliya midnimadeeda kuwii keeni lahaayaa tihiin waan aaminsannahay waan garab taagannahay garabkiinna aan nahay haddaan nahay soomaali weyn wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu